السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال وقت بقرامات والسلام عليكم. فالله تمر رسول بقت السبسكراب سار سوكال لنا سار إن شاء الله بكريم ما توحد نشوف لنا أن تراست ولا ما كورا في نذا كم إذا أن تشوف لنا أكون كان حكوا لنا مكلا بقول لي سدحت واتن بونتي كونتن أن دولار سو وحنا كل قيمة تطلعك تحس لا بقي ورد أو أه يو إس دي تي تون يو تي آر إكس الله سو كل قيمة إن شاء الله بكريم سو ميسو تشوف تحكوا لنا نشوف بقول لي دحيا كونتن عكت بدن واحد كنت تار لايك ان تراست وحي كنت تقول واقع تي يو اس دي تي كترن كتي ار سي لباتن هل كاي لاكت ان يرنا كنت تي ار اكس كا واه بقول سدح تو دمانت دا متوتر كده بك بس بجيو سو ادين يعني ان دمان غرن سايت ترانزاكشن دا ما واحد يبا هيستوري انا سو داير كم كارت كرنا سو قلت لي مكا ربيتون بيتي تدويرات ستيلاتن سغالتون بتافريسوتن yesterday oo shalay ahayd ayaa ugu imkan badan maanta oo aanan inta badan iska mashquulsanaa oo aanan soo gelin ba today oo kaliya 2012 ahayd soo inta kalena waxa uu jidhaa 19 13 12 7 1.5 2 soo markaa sharba kariim baan waa nooc alba sibweyaan soo markaa sharba kariim oo sidaas kan kula daydo xulmo gacaaba trendyol.vip.cc soo markaa sharba kariim aan dadka garanaysa ay gaangirinayaan membership list iga soo gudbiyay halkan bay imaan dadka ka socdaan soo wakan waxaan rabaa inaan FIP 3 gisa galo aan insha Allah bakrim 25 lagu bixinayo meelahaas soo bal insha Allah wasla wadaag doonaa idinkan wixii taaba ka sii doona aan first loan is doon gelina aan mesh ku qortay sanaba taaban ka dib insha Allah email ku noo gelina password ku gelina password ku bacelina ma qaytar samaynayna waxa gelina fetish ku qortay gelina ka dib insha Allah bakrim sayn in badan ku dul soo gali doona kuya marka soo gali kan introduction kisi yahay bis lagu siin doona oo isla yiri doona marka sharba cream soo halkan buu soo baxay sharba cream ku leeyahay FIB1 $13 option kare saabu ku leeyahay fidna kala baxsa 2.3 and kala baad waxa ka shanay wursad news DTF dhaxa kala baxsa 6.2 and ka saddexaad waxa ka shanay ya qoris 3 ton if dhaxa kala baxsa 2.2 soo marka sharba cream aniga kula talay in shay laatan inuu aas gashataan meesha ku qoratay recharge ayaan taabanayaa sharba cream waxaan xulay qol iyo wax gaarayo aan inay gashan aan marna way kula talmaayo soo marka sharba cream code baa taaban doonaa then waxaan taaban doonaa trust world in galo soo marka soo galo soo dooran doonaa qaybtii alaasha xamaday aan tiyaar filatanka waxaan boqol iyo toban galin doonaa sharba cream dan waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay nagasti dan waxaan sii taaban doonaa insha allah confirm markaan sii dhahana already lacagtaas waxay iga bixi doontaa sharba cream si toos ah iga bixi doontaa sidaas markaa iga baxdo aad doontaa isla akoonkan soo copy paste adresskiisa dan waxaan ku soo laaban doonaa insha allah isla webkan ku soo laaban doonaa webkan markaan ku soo laabano FIB3 framework oo dhurkiisu yahay $25 ama $25.25 city soo markaa shantas ki soomin 5.04 aan la siiyey dhammaantood insha allah waan kuran doonaa waan qaadan doonaa si baana signal logu edit gareeyo kadibna insha allah aan withdraw samayno dhammaantood waxaa jira insha allah bakrim to complete maan lixitoonaa to complete markaan dhahay makaa hal taskis baa haray sawjeedaan la way haray soo taskis remaining waa laba imakana taskis remaining waa mid soo dhammaantood baan kuwan complete garanay oo waynu qaadanay den wax taaban doona homeka homeka markii aan taabto mesh ku qortay withdraw ayaan taaban doonaa withdraw markii taabto 25 halka mikay doona shalba cream bank ilaata city then aan u gashan doonaa shalba tandoor iyo ilaata city kadibna password ku leen linkiga kanaad adeerkeen waxa gashan halkan password keenidana waxa dhihi doonaa confirm markaan dhaho already lacagtan si toos ah bixi doontaa waxaan ilaali doontaa isla tiraas duwal kii gelin doonta shalba cream and then halaga aan khadka yar culus yahay and shaylaata ka boo talaata ku waxaan keegi doonaa waxa ka sarana usulaad markii ay already naga baxdo already saw jeedo lacagtaas oo naga baxday withdraw successfully dabar ka sarin keegi doonaa message kii noo soo dhacay in kale and oo lagu adigray balance kiina akoonkeena trust wallet and shaylaata ka inuu soo kaamil ayeen kale and shaylaata ka yalaata kisitiba iyo kaamirayna soo galay ama dhammaystiran waxba ka dhignayn.